مناسبة الله بلانسنا ان حلك اي كلك لوريغان مسؤولين تعصب اللو سو مقعبي وسارة دورفا فينت يوعيقلين تسو مالي لان يا مسؤولين تهور ايا باقتي وحانا كهلي قدومي هوري ورقيس كدوان سيد عثمان مري سوغو شاقي انو حل وريجين تيسو اكريستي هوديل بلسي وسارة دورفا فينت يوعيقلين تو اي تشوشيسي حفلة داسي إن حفلة دي حلوة جدا قدوميها عصبية ورجس كده وأنا ما تحل كورة جدا هين هنا باقتي ولتشوتيي ساكي وسيرة دي يقول قليان إن وترى أمر كسب حمد عوينا جمود سمالان وشيء إن عن حفلة ده حلوة جدا هي ده حكومة ده لو قبنا كرين إن هذا ده برايفت كا ما جرك لولي هاي لو قبتو كليا حرمة الدولة ده een arintaas markii hore aniga qodhay duwan uga inuu jiro ee go'aankaasi een iyaga wasiirada la fahantoodna way ogaayeen haseey shay anigu waxaan u haystay ee wasiiradeeduna ay u haysteen inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hoteelada marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ah ahayd oo aanu gaar isaga bixinaynay maadaama aan wax dhaqaalaha xukuumadda kaga bixaynin een waxaan islaahay de way ka duwan tahay xafladaha la toojiyay oo maadaama sababta loo toojiyay tahay de dhinaca dhaqaalaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Hassan Umar Hori ayaa sheegay sababta ay u diideen in xafladani lagu qabto hoteel waxaana tilmaameen inay raacayaan wareegtadii madaxweynaha Soomaaliland ee lagu joojinayay in xafladaha lagu qabto hoteelo doorta anigu baadi saxafadan kamid ahay saxafadan la xicilay farabadan ayaa ka qaba ee hadan saxafadana ay wax fiican wax wanaagsan in ka wada shaqeyno wixii waran in waa war kanon kale war ma arko aan dib ugu noqdo sidan ka war qabno xukuumadii labaad ee kulmiye oo madaxweynaha ka mudane Musabbiixi Abdi go'aan buu soo saaray markii ugu horeysay dadka magacaabay go'aan baa la soo saaray go'aankaas wuxuu ahaa in xafladaha lagu qabsado wasaaradaha go'aanka laba qodob baa looga gan lahaa kow kharashkii baxay in la yareeyo waqtigii la luminayay in la yareeyo qodobka kale oo ka sii muhiimsanaa waxa ah milgihii wasaaraddu ay lahayd wax ka duwan oo jira ma jirto wax gaar ah walaalkay Sayid Qusaya oo loo joojiyay ma jirto Sayidna wuxuu ka mid yahay kaadirada ugu waaweyn ee baada saxaafadda wasaaraddan xiriir weyn baa ka dhahay haddii inagu saxaafadda nahayna ma kala fogaanayno Sayid maanta haddu xilkii anaga ahayd inaan kala wareejiyo maan iraatay waa sagootinayna waayo waxaan ogahay ma kala fogaanayno Peritifi buu yeelan karaa joornaalkiisu yeelan karaa ma kala maarmayno marka waxa laala wax dhibi ma jirto ninkaana qadarin badan baa wasaaraddu u haysa wax madaxtooyo oo cusub oo iyo awaamir hadda timi midna ma jirto keliya awaamirtii hore oo ahayd ha lagu qabsado xafladaha goobta wasaaradaha iyadoo dhaqaale la yareynayo inta la sii socdo la soo socdo waqtiga la badbaadinayo isla markaana milgihii wasaaraddu ay leedahay hay'addu la dhowrayo